وهجاك داود يال مركلة إسكو صن قد وعنا ونكسن هات النكوس ودواد قد بدي وركة أو فافسان قبل الله يما من المجالو ينك دجان كا يال لو قبتي كل لجو قيمين يهوله تبرعات كا دجان كا صندت كلبا كون يصدق يطبعا ترس تاريخ كدل كيتو بيصدا ينجو ورم السوري حنان فرح qiimeynta howlaha tabarucaadka dhalinyarada heesanadka 2013ka ayaa ka qabsoontay magaalada Jigjiga qiimeyntan oo loo qabtay dhalinyaradii ka shaqeynayay howlaha tabarucaadka ee deegaanka ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida isku duwayaasha gobolada iyo madax xafiisyada maamul magaalooyinka ee xafiiska dhalinyarada wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Cumar Siyaad Ibrahim oo kulanka qiimeynta ah furay ayaa sheegay in qiimeyntani ay tahay dhamaanadka howlaha tabarucaadka dhalinyarada ay soo wadeen bilihi soo dhaafay isla markaana ay ku soo jeedinayaan warbixin ku saabsan shaqooyinkii ay soo qabteen waxa lagu jiray bay ahayd muddo 3 bilood ah in hawlahan la qabto sida joogtada uu ahayd muddada fasaxa dhalinyarada kala duwan shaqooyin kala duwan oo waxa weeyaan ilaa 13 nooc oo shaqo ah ayaa la qabanayay si guud ahaaneed marka maanta waxaanu u fadhinaa iyadoo ay joogan isku duwayaashii gobolada qaybii kala duwana ee urradi qaybaha kala duwana ah ay ka soo qayb galay hawlahan ama sida joogtada uga qayb galay iyo sidoo kale madax xafiisyada maamul magaalooyinka waxaanu qiimeyn doonaa haddii Ilaahay dhaado hawlaha tabarucaadka ee sanadkan la soo qabtay iyadoo rajaynayo gobol kastaba shaqadii uu qabtay in warbixintiisa si fiican ugu qeexi doono kasoo fariimihi iyo warbixinada noo soo gudbinaysan warbixinta saxda ah ee in wax ka muuqdo loo baahan yahayna waa tan sanadkan saar rajaynayo shaqadan noo qorsheysnayd inaan qabanno marka cadad ahaan lacag loo bedelo ama tir ahaan dadka inay ka qayb galaan ay ahayd waxaan rajaynayaa qiimeynta inay ka soo bixi doonto tiradii tiro ka badan dadka ka qayb galay iyo marka lacag ahaan loo bedelaba intii aan hadda ka hor qabannay ama noo qorsheysnayd in ka badan inay noqoto sidoo kale waxaan noo sharafa waxaan la jooga tiim iyaguna wasaaradda haweenka iyo dhalinyarada federaalka ka socda oo hawlaan tabarucaadka markii horeba u yimid inay warbixintoodii iyo waxa weeyaan qorshihii u qorsheysnaa xafiiska wixii laga qabtay ay ogaadaan marka maanta waxaan rajaynayaa insha Allah taala in qiimeynta aan ku soo gabagabeyno haddii la ila maalmaha soo socdana aan gunaanadkii hawlaha tabarucaadka cid kasta wixii ay qabatay in loogu mahadnaqo shaqadii ay qabatay iyo in lagu abaalmariyo inaan sameyno haddii la yiraahdo taas oo wax badan ka tari doonta shaqadii la soo hayayna dhiirigelin u noqon doonta shaqooyinka dambe la qaban doonana haddii la yiraahdo qofka inuu hididilo ama waxa weeyaan maaragtay si moral soo leh uu qabto kulli dhiirigelinta ujeedada ugu muhiimsan waxa weeyaan cid kastaba darajada u sareysa si aan looga qabsan shaqada uu qabanayo mar haddii shaqo la qabanayana kaalinta koowaad inaad ku gorgortan weyaan meel kale in lagu gorgortamo maaha waxaa fadhiya kulli gobolkii sanadkii hore kaalinta koowaad galay haddii sanadkan laga qaato sanadada dambe inuu dib isku soo dhisaa loo baahan yahay gobollada kale oo dhan iyo maamul magaalooyinka kale waxay u ordayaan in ay kaalintii koowaad ay qaataan soo ma marka waxaan rajaynayaa shaqo fiican baa la soo qabtay gobolada iyo tiimashii aan dirnay dadaal la fiican bay sameeyeen meelaha qaarkood shaqadaanu filanay shaqo ka fiican baa la qabtay meelaha qaarkoodna waxaa laga yaabaa shaqadaanu filanay shaqo ka hooseysa in la qabtay guud ahaan marka waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka ahayd howlaha tabarucaadku inay hirgalaan dhankoodana isku duwayaasha iyo madax xafiisyada ka socday maamul magaalooyinka iyo gobollada deegaanka ayaa soo jeediyay warbixinta iyo waxqabadkii uu qabsoomay howlaha tabarucaadka sanadkii 2013ka dhamaadkiisii ayay ahayd markii la daahfuray howlaha tabarucaadka iyadoona la qabtay 13 qaybood oo isugu jira howlaha tabarucaadka kulanka wacyigelinta iyo wadatashiga xirfadlayaasha qaybaha dhismaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee qaryaandhudan falada warkani wariye Naciima Shukri ayaa inoo haysa kulanka wacyigelinta iyo wadatashiga xirfadlayaasha qaybaha dhismaha ee magaalada Jigjiga ayaa ka qabsoomay madasha kulamada ee qaryaandhudan kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay wasiirka xafiiska tacliinta xirfadaha farsamada iyo sayniska deegaanka Mudane Cabdullaahi Maxamed iyo komishineerka komishinka shaqo abuurka deegaanka Marwo Hibo Axmed
kulan kan ayaa waxa lagaga hadlay qodobo dhowr ah kuwaas oo kala sida loo tayeyn lahaa dadka xirfadan ku shaqeeya sida ayagu dalado u sameysan lahaayeen iyo goobo laga soo xiriiro hadii loo baahdo anshaxooda shaqo kor ay ugu qaadi lahaayeen iyo kuwa kale oo la mid ah waxaana ugu horeeyay kulankan ka hadlay masuuliyiinta oo sheegay kulankan waxa uu daaran yahay maanta ujeedada aan soo noqday xaqan waxa weeye maxay tahay caqabadaha inaga hortaagan in anaga murqmaalka anaga deegaanka u dhalanay anaga dalkayaga joogna anaga magaalada joogna inaan suuqi galno oo aan ka shaqeysano caqabadaha naga hortaagan maxay tahay bulsho ahaan hadii aad adigu noqod weydid bulsho shaqeysata xoogeeda la soo baxda nolol maalmeedkeeda la soo baxda fursadaha shaqo ee jira ayadu ka faa'iideysataa bulshada dhimatay baa noqonaynaa tartiib suuqa uga baxda tusaale waxaa noogu filan maalmaha ciidaha ah ama maalmaha rabsha yar ee dhacdo hadayba dhacdo suuqu wuu kala istaagaa deedna waxay noqonaysaa dalkeenni iyo deegaankeenni iyo magaaladeenni inaannu marti iyo magan ku nahay guryaha in shaxaad lala fadhiyo darbiyada in shaxaad lala taagan yahay dad kalena cadan iyo dubay u tahay magaalada jijiga uu soo shaqo tagaya oo maalin walba kun qof ay timaado si ay shaqo uga helaan camal aana ma noqdaan isla markaba shaqo helaan dhibtu xaggee bay ku jirtaa ma anagaan shaqada u bislayn ma anagaan shaqaysan karinin ma qiimihii baa kala duwan xaggee bay wax ka khaldan yihiin hawshaas inaan ka tashanno isla aragno meesha dhibta ay jirto dowlad ahaan annagoo qaybaha iyaga kala duwan iskaashanayna aanu xaqiijino inaan idinka caawino qaabkii hawshaas uga bedeli lahaayeen deegaankeenna fursadaha ka jira haddaad eegto deegaankeen waa deegaan dihin oo weli waxyaabo badan aan laga qabanin jigjigo keliya deegaanka dhan maayo jigjigo keliya haddaad eegto aroortii waxa dad ee shaqada u dareera waad yaabaysaan haddaad daraasaad aad ku samaysaan intaa 19 soomaali weeye inta kale 90% waa dad deegaanada kale ka yimid waxa wadada taagan ee shaqo u taagan wixii shaqeynaya dhismayaasha la dhisayo arrimahaas maxaa keenay inaan ka wada tashanay waa arrin muhiim u ah deegaanka dhaqaalaha deegaankay saameyn ku yeelanaysaa dadka deegaanka jooga ee soomaalida ayay saameyn ku yeelanaysaa ummadda soomaaliyeed laftigeeda saameyn bay ku yeelanaysaa haddaba dadka muruqmaalka ee jooga ee soomaalidu ma ka faa'iideystaan fursadaha shaqo ee ka jira deegaanka haddaan eegno maya kama faa'iideystaan maxaa caqabado jira taa haddaan sixi weyno 20% qorshaha noo yaala 80% dadka si joogta u shaqeynaya 20% waa muruqmaal 20% dadka muruqmaalka haddayna ka faa'iideysanin dhaqaalihii deegaanku meel kale u gelayaabay ka dhiganta deegaankeenu deegaanada uu ka dambeynayaabay ka dhiganta dhaqaala la isku hormaray waad ogtihiin dadka soomaalidu meelo kale hadday tagaan cidhiidhiga ka jira ama fursadaha shaqo ay ka helayaan inta uu cidhiidhi yahay waad ogtihiin geesta kale waxa ayaguna ka dooday xubnihii ka soo qayb galay madasha ugu dambeyntiina xalka sida ugu habboon ee loo wajihi karo ayaa laga hadlay hay'adda gargaarka ee anfac ayaa agabka waxbarashada gaarsiisay ardayda danyarta ah ee dugsiga hoose dhexe ee axmed gurey wax ka barta sida faallada warkani ay inoogu hayso wariye naciima aqbal hay'adda samafalka iyo taakuleynta ee anfac ayaa agabka waxbarashada gaarsiisay 70 arday oo danyar ah waxaa gudaha dugsiga hoose dhexe ee axmed gurey ka qabsoontay munaasabad deeq agabka waxbarashada loogu qaybinayay 70 arday oo danyar ah hay'addu annagu waa markii saddexaad mise markii labaad ay waxna siinayso marka hadda koor raashin bay na siisay haddana dharkii caruurta iskuulka ee noogu yadhina siisay masida aad baan ugu faraxsannay iyagana allah ka jisaysayaan leenahay khayr allah siiyo qalabkan lasiiya waa qalabka caruurta iskuulka ku dhiganayeen ee buugaagtii leh ee dareeskoodii leh ee maxay ahayd ee qalmaantii leh ee boorsadoodii leh waxay nagu caawisay dareeskii sida soo dhannaa buugaantii qalinkii caruur soo ku farxeen annaga waalidkuna aad baan u faraxnay marka hay'adda anfac waxaan leeyahay ha jiro ha joogto hay'adda anfac wayna caawisaa siday tahay raashinka wayna siisaa bishii roodan raashinkii bayna siisay dharkii iidayna siisay maantana waxayna siisay qalabkii iskuulka wuxuu nagu baranayo dhan qalinkii buugaagtii oo hal darsin iyo bara dareeskii oo dhammaystiran way mahadsan yihiin ilaahay baana raalli ka noqday annaguna raalli baanu ka nahay hay'adda allana ha guuleeyo munaasabadan ardayda danyarta ah loogu qaybinayay ilaha waxbarasho ayaa waxaa goobjoog ka ah wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka soomaalida mudane xasan sheekh yuusuf iyo maareeya hay-adda samafalka iyo taakuleynta anfac maanta waxaan dhex joognaa iskuulka axmed gurey
runtii ka mid ah iskuulada diijiga dugsiga hoose dhexe aan dhihi karo waa iskuul hormuud oo fiican oo dad badan wax ku bartaan. Ujeedadan meesha nimidna waxa weeye hay-adda Anfac Charity Association oo runtii ah yacnii niman muwaadiniin deegaanka Soomaalida u dhashay oo bulshadooda in muddaba caawinayay tabarucaad badan fidinayay ayaa maanta waxay ugu talagaleen in 70 arday ay caawiyaan isla markaana ay siiyaan agabkii waxbarasho ay u baahnaayeen, buugaagtii, uniformkii, qalimaantii oo dhammaystiran inay 70 arday oo laga soo kala xulay maamulka magaalada Jijiga, xaafadaha iyo iskuulada qaybahooda kala duwan baa laga soo kala xulay, isagoo markaa shuruudaha lagu xiray ay tahay ardayda maartay danyarta ah inay caawiyaan ayaan maanta halkan gudoonsiinayna. Ardayda waa kan aad arkaysaan, runtii waxaan dhihi karaa waa tabarucaad hay-adda Anfac muddo badan sannadihii horen ay waday, sanadkana hadda ay iskuulka bilowga furitaankeeda ay kaga qayb qaadanayso. Waxaana ka qayb qaatay bulshada deegaanka Soomaalida qaybaheeda kala duwan, aqoon-yahaniinta, ganacsatada iyo gaar ahaan qurbo joogta ee dalka Norway oo uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Rooble Khair Allah siiyo, oo runtii si fiican tabarucaad badan in badan mobilization badan u sameeya. Marka si guud waxaan dhihi karaa isbeddelka kadib yacni bulshadu qaybaheeda kala duwan ee tabarucaadka ay kaga qayb qaadato iyo isgarab istaaga sektorka waxbarashada waa mid aan boogaadinayno. Ka xafiis waxbarasho ahaan annagoo ku hadlay afka waxbarashada waxaan leenahay hay-adda Anfac aad bay u dadaashay, annagana runtii ka xafiis ahaan wixii iyagu ay garab naga baahdaan waan garab taaganahay. Bulshada deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha kala duwanba wixii kaga aadan inay la shaqeeyaan baan iyagana u soo jeedinaynaa. Maanta waxaa noo qarsoomay qaybtii hay-adda Anfac, qaybtii waxbarashada, qaybta waxbarashada 70 arday oo danyar ah oo maaragtay isugu jira maaragtay rag iyo dumar ah ayaan maanta waxaan siinay agabka waxbarasho dhammaystiran sida buugaagtii, dareeskii, dharkii iyo qalimaantii iyo qashiradii ayaan u qaybinay. Waa 70 danyar oo kasoo kala xulnay maamulka magaalada Jigjiga. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa qof kasta oo maaragtay asxaabta dal iyo dibadba ka qayb qaatay, sida wanaagsan ay uga qayb qaateen, sida Sheekh Maxamed Rooble oo ka mid ah xubnaha hay-adda Anfac guddiga boordhiga oo jooga dalka Norway oo si fiican wadaninimana uga qayb qaatay, iyo asxaabta fara badan maaragtay aan u bandhignay ka qayb qaatay. Abaalkiina Allaha gudo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. waana sii wadana haddii la yidhaahdo mar walbana maaragtay waan joogteenna. Dad caruurta danyarta kuwan oo kale maaha, boqolaal danyara una haysan agabka waxbarashada jira, waanaad ka qayb qaataan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkan ardayda danyarta ah loogu deeqay agabka waxbarasho ayaa qayb ka noqonaya barnaamijyada ay hay-addu taageerada ugu geysato dhinaca waxbarashada. Shirweynaha abaabulka waxbarashada maamulka magaalada Guday ayaa ka furmay isla magaaladaasi, sida uu inoogu soo waramayo wariye Maxamed Cumar Qilaab oo alaaba magaaladaasi inooga soo warama. waxaa magaalada Guday lagu qabtay shirweynihii waxbarashada maamulka magaalada Guday. Shirweynahan abaabulka waxbarashada ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, guddiga waalidiinta, macalimiinta iyo mas-uuliyiinta maamulka magaalada Guday iyo sidwaha waxbarashada gobolka Shabeelle ayaa walajeedka kulanka shirweynuhu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa sanadkan xoojinta iyo korqaadida ubadka gaadhay da'da waxbarasho sidii loo geyn lahaa dugsiyada. Kulankan way si wada jira uga hadleen Maxamed Ibraahim Maxamed, maayor ku-xigeenka maamulka magaalada Guday, iyo madaxa xafiiska waxbarashada maamulka magaalada Guday mudane Cabdi Maxamed Aadana ayaa ka hadlay doorka ay waalidku ku leeyihiin abaabulka waxbarashada iyo sidoo kale qorshaha u yaala maamulka magaalada Guday. waalidiinta oo la'aantooda aynan waxba noo qabsoomeen, markastana garab taagan dhalinyartana sidii ay u noqon lahaayeen dhalinyar waxbarata oo markasta lagama maarmaan ah waalidka dadaalkooda, aad bay u mahadsan yihiin. waxaana jeclaan lahaa inay halkaa ka sii wadaan. waxbarashadu runtii maanta caalamka ay wax la isu gumaysanayay waa waxbarasho, aqoon weeyaan waxay maanta la isu gumaysanayo. haddii ay ummad inay xorowdo rabtana waa inay noqdaan dad waxbartay oo tayo leh. sidaa daraadeed waxaa laga maarmaana dhammaanteen inaan gacmaha isqabsanno, wadajir macalimiin, waalidiin iyo maamulba dhalinyaro, cuqaal iyo waxgarad iyo uwaas, inaan ka shaqayno sidii aan u soo saari lahayn jiilka aan doonayna ee berri inay la qaybsadaan ummadda.
shirweynaha maamulka waxbarashada markaan leenahay waa sanadkii hore oo xidhmay iyo sanadkan oo bilow ah. Marka waxaa loo baahan yahay in abaabul la qaado oo la gaarsiiyo ka guri ka guri si loo soo saaro ardayda waxbaratay, arday yararka ee 6 jir ilaa 7 jir u dhexaysa. Sidaa daraaddeed markaan saa leenahay waa in abaabul lagu qaado, ka guri kor loo istaago, ilmihii waxbartayna dugsiyada la keeno inaan ka wada tashanno waalidiintii, ardaydii, macalimiintii iyo dhammaanba inaan intaaba ka qayb galo oon soo saaro ardayda waxbartay siday mustaqbalkooda uga faa'iidaystaan, ay u noqdaan jiil waxbartay oo ay ula jaanqaadaan caalamka iyo nafsadoodaba. Loan kale waalidiinta ka soo qayb gashay kulankan oo dareenkooda cabiray ayaa sheegay inay doorka ugu muhiimsan ka qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa tirada ubadka gaadhay da'da waxbarasho in la geeyo dugsiyada. Ka waalid ahaan siday ahayd baan qaadanay waajibaadkii aan lahayn, runtii waxay ahayd mid lagu farxo, kama aanaan gaabinin, kama aanaan leexanin. Nis hore hadday tahay iyo hadday nis dambe tahay waan wada dhex taagnay iskuulka. Haddii aynu dhammaanteen yacna gacmaha isqabsanno, cudurka jahliga waan ka tallaabi karaa. Waa siduu sheegay maayarka, waa runtiis qalin ma samaysan karo. Hadda ninka qalinka sameeyey waxyu kuma soo degine, aqoon buu ku gaadhay. Ugu dambeyn, maayarka maamulka magaalada Goday mudane Cabdilaahi Cali Xaaji ayaa sheegay inay waalidiintu ay doorka ugu muhiimsan ku leeyihiin soo saaridda arday tayaysan oo ku hubaysan cilmi, islamarkaana ay waalidku u dhaqaaqaan sidii ay ubadka waxbarashada da'doodu gaadhay ay u geyn lahaayeen dugsiyada. Maxamed Cumar Ciilaabe, Telefishinka Caalamiga SRTV, magaalada Goday. Shirweynaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2014 ka tirsan taariikhda dalka Itoobiya ayaa ka qabsoomay degmada Dambal ee gobolka City, sida faallada warkani uu noogu hayo wariye Cabdiqadir Ismaaciil. Shirweynaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2014 ayaa ka qabsoomay degmada Dambal ee gobolka City. Waxaana shirweynaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2014 ee degmada Dambal ee gobolka City ayaa waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha maamulka degmada Dambal ee gobolka City mudane Cali Ismaaciil, madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Dambal mudane Cabdiqaadir Cabdullaahi, iskuduwaha waxbarashada gobolka City mudane Muuse Cabdullaahi, maamulada tuulooyinka degmada xubna ka socda xafiiska waxbarashada dowlad deegaanka Soomaalida iyo guudaha baxda waxbarashada degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Dambal ee gobolka City mudane Cali Ismaaciil iyo waliba sidoo kale madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Dambal mudane Cabdiqaadir Cabdullaahi madhane ayaa madasha ka cadeeyay in xoogga la saari doono sanad dugsiyeedkan 2014 kor u qaadista tirada iyo tayada waxbarashada. Shirweynahan wuxuu muhiimadda saarayaa sidii looga tirin lahaa ambaayaha mustaqbalka jiilka mustaqbalka dhow, sidii loo heli lahaa dad mutqaanaa waxbarta, islamar ahaantaana looga baxo mugdiga iyo saboolnimada. Waxbarashadu waa tiirka aasaaska nolosha ee bulsho ay leedahay. Sidaas darteed waxaa loo baahanyahay bulsho ahaan, kamaamul ahaan, kormeer ahaan iyo dhammaan baxda waxbarashada oo isku duuban waxaa loo baahanyahay in lasoo xareeyo dhammaan ardaydii sanadka 2014. Micnaha kormeeraha wanaagsan wuxuu soo saaraa maamulo wanaagsan, maamulaha wanaagsanna wuxuu soo saaraa macalin wanaagsan, macalinka wanaagsanna arday wanaagsan ayuu soo saaraa. Hadda akhlaaqda iyo anshaxa ardaydana inaan ka shaqeyna ayaa loo baahan yahay marka anagoo iskaashanayna oo gacmaha haysaysanna sidaan waxbarashadeenna sanadkan sidii sanadkii hore si ka gedisan uga midha dhalin lahayn bulshadeennii iyo anakii oo iskaashanayna, hadday tahay macalimiin, hadday tahay kormeerayaal, hadday tahay maamulayaal, anagoo iskaashanayna inaan ka midha dhalinno. Iyaan ma garatay sanadkan diyaar u nahay, sanadkii hore daliilihii jireena waa la sixi doonaa. Sidii tayada waxbarashada loo hagaajin lahaa waa inaan dhammaan u wada guntanno, sidii aan u soo saari lahayn jiil waxbartay dhaqankiisu fiican yahay, adaabtiisu fiican tahay, oo marka waddankeenna gaar ahaan deegaankeenna waxyaabo fara badan ka bedeli doono. Guud ahaan shirweynahan abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2014 ayaa la iskula meel dhigay sidii xoogga loo saari lahaa kor u qaadista tirada iyo tayeynta waxbarashada, mudnaansiinta ardayda baahida gaarka qaba, waxbarashada dadka waaweyn, xoojinta ka qaybgalka bulshada si loo soo saaro jiil waxbartay oo leh anshax iyo milgo wanaagsan kana qayb qaata dadaallada ballaaran ee lagu tirtirayo jahliga. Mudane Muuse Cabdullaahi, iskuduwaha waxbarashada gobolka City oo la hadlay SRTV, waxa uu yidhi marka jooyinka la qaatay ee sanadkan 2014 sarta kolo si dib loogu firdhaa dugsiyadii sanadkan sanad dugsiyeedkii
ardaydi maxay da qorshaha ay ugu jirtay loo soo xirin laha ardaydi horana loo soo xirin laha waxa ka koow ardayda maxay ayda salaad jeedka gaadhay daada koow in la soo xareeyo waxa kale oo kamida in maxay ayda ardayda hore soo dhigaysan la soo cusho in fagaarayaasha shirarka goobaha xarumaha lagu qaban jiray sidoo kale qabalayaasha iyo meelaha magaalooyinka lagu qabto oo la sii dhaadhiciyo lagu koobnaa xarunta degmada oo keliya in la fiiriyo guud ahaan waxbarashada sida dadkakala duwan yihiin ardada baahida gaarka fiir gaara la siiyo waxbarashada dadka waaweyn iyadana la dhaqaajiyo sidoo kale iyadana waxaa maxaa ku jirtaa waxaa soo socda manhaj cusub oo isagana maxaaday deegaanada u diyaarsanayaan markii koowaad diyaargarowga manhajka cusub kaas oo degmo walba samba laga qaatay ama laga qaatay hal dugsi oo munada sidaa darteed halkaa dugsi sidii loogu hirgelin lahaa hadduu ka qabsoomo kadib loo ballaarin lahaa guud ahaan shirweynahan abaabulka waxbarashada sana dugsiyeedka 2014 ee degmada dambal ayaa jawi haboon ku soo dhammaaday cabdiqadir ismaaciil s r t v degmada dambal ee ka tirsan gobolka shati miisaaniyadda degmada tulle guuleed ee sannadkani 2014 ayaa loo sheeciyey bulshada sida uu inoogu waramayo wariye inshaar maxamuud maamulka degmada tulle guuleed ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan u shaaciyey miisaaniyadda degmada sannadkan cusub ee 2014 oo dhan 97,489,001 riyaal iyo waxyaabaha loogu qabanayo bulshada degmada tulle guuleed madaxa xafiiska maaliyadda degmada iyo guddoomiyaha degmada tulle guuleed ayaa shacabka sharaxaad ka siiyey miisaaniyadda degmada iyo waxyaabaha horumarka ah ee loogu qabanayo bulshada iyo goobaha laga kala fulinayo iyo dakhliga looga baahan yahay in bulshada laga soo xareeyo guud ahaan cadadka guud ee miisaaniyadda degmadu waxa weeye 97,489,001 riyaal mishaarka guud ee degmada tulle guuleed sanadka 2014 loogu talagalay waxa weeye 99,251,993,000 howlfulinta degmada tulle guuleed sanadkan 2014 loogu talagalay waxa weeye 9,290,685,000 mashaariicda sanadkan loogu talagalay degmada tulle guuleed in laga fuliyo waa 28,946,423,000 wadarta guud ee miisaaniyadda waa 97,489,001 riyaal degmada tulle guuleed kulley saad ka warqabtaan sanadkii hore 2013 iyo sanadkan miisaaniyadda difference weyn baa u dhexeeya marka dakhliga guud ina laga rabo degmada tulle guuleed soo xirina sanadkan waa 7,848,048 riyaal oo ay tahay in aan soo saarno mashaariic lacag dhan 8,557,363,000 dakhliga degmada saaran waa maxaaday 18 milyan 9 milyan waa howlfulin 9 milyanna waa capital inaan la soo saarano dib ugu ceshano mashaariican laga rabaa gaar ahaan adeega asaasiga guudahaan sanadkan waxay xukuumaddu qaadatay in 50% laga dhigo adeega asaasiga in miisaaniyadda la geliyo marka dhammaanteenba waxaan laga rabaa mataqaanaay in isha dakhligan leenahay inaan sanad kor u qaadno ahmiyadda dakhliga guleya si guud loo fahmo markaan soo jeedinay xagga heer deegaan 2014 qorshahaan jeedinay waxaa la aadka looga hadlay la adkay waxay ahayd dakhliga sanadkana kor loo qaado in walbo laga heli kara dakhliga degmadu sida u furan lahayd ku dadaasho ishii aan siin lahaydna sii kor loogu qaadi lahaa in mataqaanaa dhiraca guntiga dishalska waa dhigo dhammaantiinba marka waxaan leahay shacabkii iyo degmada iyo maamulka degmada shacabka isku duuban sanadkan waxaan rabaa in himilooyinka iyo mataqaanaa yoolka aan leenahay inaan gaadhno waxay ku xidhan tahay dhammaantiinba inaan gacanta soo qabsano isla garab joogsano taasu maan ku gaadhi karnaa mataqaanaa baahiyihii aan qorshaysnay inaan ka jawaabno geesta kale bulshada degmada tulle guuleed oo kulanka shaacinta ah miisaaniyadda qayb ka ahaa ayaa soo dhaweeyey sharaxaada laga siiyey miisaaniyadda iyo waxyaabaha loogu qabanayo ishaar maxamed xasan s r t v degmada tulle guuleed waxaa masjidka sheekh cabdisalaan ee magaalada jigjiga lagu soo gabagabeeyey xafladda dhammaadka kutubta fiqiga oo socday muddo 3 bilood ah wariye cali barkhad ayaa inooga waramaya
حفلتن او اي كسو قيب قلين علماء ديگان كو ايوغو هرريان قدومي اكو حيقين كقولا سريع الرماء اسلام كاه اهنا مبتقى ديگان كسومالي دا شيخ عبد الفتاح علي مغن دوميا محكمة دا شريعة دا اسلام كي دولة ديگان كسومالي دا شيخ احمد هادي محمد قراد كلمية قراد محمود دول ايو ارضي دا علم الدالب كا اوصد دون تايه مساجد كاشا عب سلان او اسكا قي مدقوب الله داك لدواني ديگان كا وحانو غورين تي حرتان كا حفلة دانيو كا دعدي مساجد كا تاريخ دا سويال كا براشدة دين تي اسلام كا علماء دا سومالي دا ميقام كا سرقولا هان جرتي شيخ عبد السلام كهدلي شيخ عبد الفتاح وحنا يري اد بان اوغو فرحسنahay وانا كو امبلين ان انتي دغيسنسي شيخ اي انتي دغيسنسي انتي دغها كمقليسه اي انتي كو فرحسنيد نوان كو فرحسنahay الهينا يدي انتن يا الهي يونس انتن كل كدغنا ان بدن وبدن الله انو غتام الله انو غتامو وها هدا شرف مدن حفلتني وحفلت اد قيمن بدن او وليبا علمي لربي دتك وليبا اي وباهناين الى علم الحال وي علم يعني وحاوي علم الحال كا يا اوف عن علوم تودن علم هو واجب سنه وحاوي علم الحال كا علم الحال هو فقه سديس علم الحال مركا وحان لنا هي علمغاسي انو سو نقضو او دب ودنكا او سو نقضو او لا اقريو او طلبدو افرساتو اي مرقه اسكغا ساران شيخنا مرقه اسكغا سارو aad bay ugu mudan yihiin oo caafimaad waliba mooyo wax cilaa ana arki maayaan jilibka ruuxi cilmiga u aasa waa kan inta badan ilaahay uu gargaaraya subhana wa taala waana waxyaalaha faqriga ruuxu iskaga ilaalin way ogtiin qarib ruuxu noqonaya marka waxaan leenahay hani aan la kumso mahani aan la kumso mahani aan la kum dhinaca kale waxa isna sidoo kale dhankiisa yiri xafladdanan oo aad uga faa'iideysanaya dhankayga waxaan wadnaa dadaallo ku aadan howlaha barashada fiqiga oo ay danaynayaan isla markaasina aan garanay inaan samayno dadaallada dhiirigelinta culimada barashada cilmiga fiqiga guddoomiyaha maxkamadda shareecada islaamka sheekh axmed haadi maxamed waxaan rabaa inaan aniga haddii aan nahay maxkamaddii shareecada aan uga faa'iideysto halkan majliskan mubaaraga masajidkan mubaaraga iyo wajuhdan nayirka ah inaan muxuu aha aan uga faa'iideysto tashjiica wax barashada khaasatan fiqhiga barashadiisa inaan anagu aad iyo aad u rabno oo aan inaan tashjiicino darteed waxaan u sameynay oo markii ugu horeysayba aan ka fikirnay waxaan noo yimid un arday yaryar iyo xerti yaryarayd baa noo timid waxaan garanay in marka xirtan yaa ka dambeeya away culimadii wax soo bartay waxaan qaadanay marka in aan sameyno dadkii wax soo barayay tashjiic dhiirigelin aan u sameynayno inaan idhaahno aan ku soo darno maxkamaddu waxay ka kooban tahay laba qaybo saddex qaybood bay ka kooban tahay qaybta garsoorka iyo qaybta muxuu ahaa shaqaalaha kale ee taakulaynta qayb kale oo weligeed jirtay oo laakiin aan la qabanin oo ahayd sharci barid in aanu aasaasno qaybta aanu aasaasno oo markii ugu horeysay aan dufcadii ugu horeysay aan ka hirgelinay 44 sheekh oo mudarrisiina oo deegaankeena joogta xafladdan oo culimo badani ka hadal ka jeediyeen waxa dhankiisa hadal dardaaran iyo hambalyo ah xerta u jeediyey kutubta khatintay garaad kulmiye garaad maxamuud dool oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanka soomaalida waxaan aad ugu faraxsanahay anuu saddex qodob maanta waa mid maanta inaynu intanoo arday ah oo walaalaheenoo muslimiin ay diin baranayaan oon shalay jirin maanta inay jiraan waa wax ilaahay loogu mahadiyo wixiina soo marayna nin walba ay ugu dhib badnaayeen wadaadadu dhibaatadii ay marayeen ilaahay naga dulqaaday inaan mar walba ugu shukrino u xamdi naqnaa loo baahan yahay walaalna alxamdulilah waa midda labaad waxaan faraxsanahay masaajidka shicab salaan oo ah jaamacaddii muslimiinta ee qarniyadii hore jiray wey masaajidkani culimmada waaweyn ee soomaaliyeed ee meel walba joogta masaajidkii soo saaray wey maantana in dhalinyaradan quruxda badan ee masaajidka buuxisa uu soo saaro waa wax wax kaleoo lagu farxo wey masaajidkeenana sumcaddii uu lahaa ee indhaxa la waayey inuu soo noqdo oo xertii iyo culummadii waaweyneyd ee deegaankeenna kutubta loogu dhameeyey nasiibaad leedihiin taariikhdaas aad ku jirtaa culummada waaweyn ee la sheegayay oo dhan masaajidkay wax ku marsanayeen
هذا حكم مرسلتين وغطان بايتين وحا هالكاس ارضايدا وحكا براني سيلاقو قدون سيه شهادوين عدين ايا علميقا اي برتين تاس او مركاسيح علميادا اي برتين اي كميدا حايين لبدا كتاب ارشاد كي منحاجكا gudahan dawdiyal wanaaga inta warar wuxuu idin ku talagalay telefishinka deegaanka Soomaalida ee SRTV anigu Cabdir Saqdaaje ah ayaa idin la socodsiinayay aniga xiyaarti kale sida heerka sara ah iga la qayb qaadatay xilitaabintana wareed ba idinku u diyaar garoobaya qaybaha kale oo telefishinku idin ku talagalay waxaan idin ku dhaafayna isku duubni iyo midnimo assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh